rabbi ha u naxariistay gudoomiyihii gobolka banaadir ahaa naduqii muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cusmaan yariisow ayaa maanta ku geeriyooday isbitaalkii lagu daweynay ee magaalada dooxa dalka qatar gudoomiyihii ayaana u geeriyooday dhaawac 8 maalin ka hor 24-kii bishii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee xamar waxa uu marxuum yariisow hadalkan soo socda jeediyey toddobaadyo ka hor xilli uu ka qayb galay munaasabad iscafiska bulshada looga hadlay xilligaas oo uu dalbaday inay dadku wada cafiyaan isaguna cafiyey qof kasta ood waxu qabtoona cafi aan isula cafinno anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado qof kasta oo dambigii galay waa cafiyey waxaan rajaynayaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono haddaanan isula cafinin cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenayso cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariiso waxa uu dhashay sanadkii 1965 dadka qaar waxay sheegaan inuu degmada hodan ee gobolka banaadir ku dhashay halka qaar kalena ay sheegayaan inuu magaalada baydhabo ee gobolka baay uu ku dhashay wuxuu ahaa aqoonyahan muddo dheer ku noolaa dalka UK waxa uuna door firfircoon ka soo qaatay jaaliyadda soomaalida ee ku nool dalkaasi sidoo kale waxa uu xilal ka soo qabtay dowladda hoose ee magaalada London 10 sano ee la soo dhaafay waxa uu ku dhex jiray siyaasadda soomaaliya waxa uu dowladdii ku meelgaarka ahayd ee uu sheekh shariif sheekh axmed hoggaaminayay ka noqday wasiirka lacagta wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu dhan uun uga jiray siyaasadda dalka inkasta oo ay jirtay muddo kooban oo uu maamule warbaahineed noqday laba jeer ayuu soo noqday wasiirka warfaafinta ee dowladda soomaaliya mar waxa uu noqday la taliye sare dowladdii xasan sheekh maxamuud hoggaaminayay marna afhayeenka madaxtooyada ee dowladda soomaaliya ayuu noqday wuxuu ahaa aftahan hadli og iyo siyaasi fahamsan hadba dhankii u roon maamulka dowladda ee xilligan jira waxa uu ka mid ahaa wasiiradii u horreeyey ee la magacaabay waxaana xilkii wasiir loogu bedelay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho oo uu ilaa iyo hadda hayay muddadii uu xilkan hayay yariisow waxaa lagu xasuustaa oo ay dadka badi ka sheegaan inuu ahaa qof si dhow ay isu fahmeen madaxda sare ee dowladda mucaaradka dowladda nin aan ka gamban oo la hadla ayuu ahaa sidoo kale kaftankan uu mucaaradka xukuumadda u jeediyey ayaa ka mid ah waxyaabaha ka diiwaangashan allah u naxariistay cabdiraxmaan cumar cusmaan waana mar xildhibaanada xukuumadda dhaliyeysan ay baarlamaanka buuq ka sameeyeen magaaladuna tartan orod ah lagu qabtay bilo ka hor waxaan ogaanta wasiir aniga adiga waxaan joognay jimcihii maratoonka oon ka qayb qaadanay haddii siyaasiyiinta ay maalintaas orod ka qayb qaadan lahaayeen stresskana waa ka degi lahaa sabtigii wixii baarlamaanka ka dhacayna kama dhaceen waxa uu sidoo kale ahaa mid si dhow ula socda oo adeegsada inta badan baraha bulshada si gaar ah facebook bartiisa ayuuna saacadihii ugu dambeeyey ee in yar uun ka hor qaraxa uu sababsaday soo dhigay kulan uu la qaatay wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya sidoo kale muuqaalkii ugu dambeeyey bartiisa uu soo dhigay ayaa ahaa kulan uu la qaatay dad barakacyaal ah kuwaasi oo si qiiraysan iyaguna u hadlay u baahan inaan qayb ka wada qaadanno oo aan maaragtay kaalinteenna ka geysanno fajcisaa ugu noqday oo aanan hore u arag berke waxaa la yidhi dhurway soomaalidu waxay tiraa dhurway ulow soo dhaqaani waa ku banaa mas-uul gudoomiye gobol ah ee iyo shacabkiisa hor fadhiista gacanta mid walba iyo gaarsiiyala warxaad qabtaa waa nohor waa wax aniga fajcisaa ila tahay marka xaqiiqata aan ka waramo meydkiisa ayaa laga soo qaadi doonaa halka uu ku dhintay ee qatar madaxweyne farmaajo ayaana amray in hay-adaha dowladda calanka soomaaliya hoos u dhigaan 3 maalmood oo asqaran loo dhigayo marxuumka sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddi uu u horreeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed warbaahinta ayna la hadleen isto markaan miqaamkiisa gaarno waqtigeenna ay timaado guddida halkan taagan oo ka tirsan golaha wasiiradu waa guddida qaran ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre uu u magacaabay inaanu ka shaqayno aaska qaran iyo qabanqaabada aaska iyo soo qaadista meydka iyo duugista intaba iyo munaasabadaha kale oo lagu xusayo allah u naxariistay walaalkeen cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariisow waxaan kaloon doonayaa inaan sheego in madaxweynuhu amray in 3 cisho oo bareerdiiq ah aanu ku dhawaaqno 3 cisho calankana hoos loo dhigo insha allahu waa samaynaynaa xukuumadduna waa fulinaysaa waxaa kaloo laga bilaabo saacaddan idaacadda radio muqdisho iyo tvgaba laga saaray qur-aan loogu barordiiqayo loogu ducaynayo marxuumka allah u naxariisto waa mahadsantihiin raxmaan raxiim inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun xukuumadda federaalka soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka soomaaliya waxaan tacsi u diraynaa allah u naxariisto walaalkeen cabdiraxmaan cumar cusmaan
oo ku magac dheeraa injineer Yariiso gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Allaha u naxariisto Ilaahay naxariistii janno fardowsaha ka waraabiyo sabriye iimaanaha ka siiyo dhammaan bulshadooyinka Soomaaliyeed waxaan tacsiro darinaa qoyskii uu ka geeriyooday xaaskii iyo caruurtiiba ehelkii iyo qaraabadii shacabweynaha reer Muqdisho gudoomiyaha waha maayirka waha waxa waha mas'uul muwaadin Soomaaliyeed aqoonyahan ah edeb iyo akhlaaq leh golaha wasiirada waa kuwada jirna waa ka tirsanayn waxa uga marakacayaa inuu shaqsi wanaagsan ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo shaqo badan oo hawlkar ah waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadir dhammaantood iyo qoyskii qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtiiba leeyahay sabir iyo iimaan Allaha u naxariisto gacanka xaq daran ayaa dishay innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto markaan maqaamkiisa gaarno waqtigeena ay timaado guddida halkan taagan oo ka tirsan golaha wasiiradu waa guddida qaran ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre u magacaabay inaannu ka shaqeyno aaska qaran iyo qabanqaabada aaska iyo soo qaadista meydka iyo duugista intaba iyo munaasabadaha kale oo lagu xusayo Allah u naxariistay walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yariiso waxaan kaloo doonayaa inaan sheego in madaxweynuhu amray in saddex cisho oo bareer diiq ah aanu ku dhawaaqno saddexda cisho calankana hoos loo dhigo insha Allah waa sameynaynaa xukuumaddu waa fulinaysaa waxa kaloo laga bilaabo saacadan idaacadda Radio Muqdisho iyo TV-gaba laga saaray quraan loogu barodiiqayo loogu ducaynayo marxuumka Allah u naxariisto waa maasintiin.